kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalka tusmada filmada hadaan oo kale waxaa idin soo gudbinaa arrimaha dhacdooyinka bollywoodka kuwaasoo laga qoro xiisahoodii leh muuqaalkana maanta ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa xidiga geeriyooda ee Sushant Singh Rajput kaasoo qudha iska jira ayaan waxaan ku eegi doonaa warbixinteena iyo shanta atriisho oo bollywoodka uu ku soo daray kaasoo filmadiisa ugu horeeya filmadeed ugu horeeya ee xidigaasi ay kala soo muuqdeen haddaba aan ula dhacno warbixintan ku saabsan xidigada Sushant Singh filmadood ugu horeysa kala soo muuqdeen lambarka koowaad waa Saara Cali Khan waa boqortooyo waxaanay iska dhaleen Saif Cali Khan iyo sidoo kale Amrita Sen maana adkeen in ay film jalista soo gasho waayo qoys Bollywood ayay kasoo jeedaa waxaana ku soo caanbaxday filmkii Kadarnaak kaas oo ay la wado xidiga Sushant Singh Rajput liiska labaad waxaa ku jirta xidiga Disha Patani waa xidig maanta ka muuqata Bollywoodka inay tahay qof kasoo gasha moodalka filmada ayaa haatan wuxuu u soo dhaadhacday dhinacaasi film jalista filmkeedi koowaad ayaa wuxuu ahaa filmka superhitka noqda ee lagu hadlayay nolosha MS Dhoni ee ciyaaryahanka reer Hindi ee cricketka dheela MS Dhoni The Untold Story waxaana kala soo muuqatay xidiga geeriyooda ee Sushant Singh Rajput lambarka saddexaad waa Fani Kapoor magaceeda ayaa caan wuxuu ka noqday Bollywoodka waxaana sameysay filmka guul weynka noqda ee Wo laakiin waxa ay ku leedahay film jalista maqaam weyn filmkeeda koowaad ayaa ah Shoot Desi Romance waxaana ay la jishay xidiga Sushant Singh Rajput lambarka afraad ee liiskan ku jir waa Naveen Bholi Shetty Sushant Singh filmkiisa ugu weynaa ee guul gaaray xirfadiisa waa Chichori waa film la wada ammaane waana mid la barbar dhigay filmka 3 Idiot oo uu sameeyay kala hore Aamir Khan Sushant filmkiisa xidigo caan ah ayaa kala soo muuqday laakiin Nazim ayaa ahaa filmkiisa koowaad ee Bollywoodka liiskana waxaa ugu dambeeya xidigta Sanjana Sanji waa gabadha ugu dambeysa ee liiskeena waana mid ugu dambeysa ee uu xidiga inta uusan gooriyoonin ee kala soo muuqata filmka Dil Bejara kaasoo ay ku soo caanbixiyey waana mid dib loogu sameeyey lana oran jiray Fall in Our Stars waa film dib loo sameeyey waxaana la oran jiray Fault in Our Stars inta aan ku soo xirina muuqaalkana maanta aan kaga hadlaynay xidiga geeriyooda ee Sushant Singh Rajput iyo gabdhaha uu soo caanbixiyey ee Bollywoodka maanta ka xamaasha xidigaasi ayaana isdilay sanadii 2020ka asagoona loo xigta sababo isku dilay in xidigo oo stress iyo dhibaatooyin murugo leh uu xidiga ugu qaaday taas oo ay noqotay mid gabi ahaanba Bollywoodka laga naxay dhimashadiisa oo maalmo ay socotay in lagu eedeynayo xidigta Riya Chakraborty inay ka dambeysay dilka xidigaasi asaatay ugu dambeyn la xaqiijiyay in xidigaasi uu isdilay inta ayaan ku soo xirinaa muuqaalkeena maanta aan kaga hadlaynay xidigada uu soo caanbixiyey Sushant haddii aad ka hesho warbixintaana asxaabtaadii la wadaag.